xaddiga guuleed ee ay samayn kareen horumar nololeed ayaa aad u hooseeyey, waxaana kordhay ficilladoodii baday luminta xorriyadoodii una horseeday gelidda xabsiyada dalka. Ha yeeshee, wixii dhacay meertadoodii xabsiga dhexe ayaa beddelay hafikirkoodii nololeed ee jihada qaldan ku socday. Waa cusub oo ka dhigay heybadlayaal leh xirfado ay dugaashadaan ayaana u baryay. Dhallinyaradan oo dariiqa cadaaladda ku galay xabsiyada dalka, waqti ka mida noloshoodana ku qaatay halkaasi, maanta waa xirfadlayaal ay shaqaalaysiintooda ku loolamayaan hay-adaha dowladda si ay uga faa'iidaystaan mihnadooda shaqo ee la baray muddadii sanadka iyo dhowrka bilood ahayd ee ay ku jireen xabsiga. Halkan waxaa hortiina fadhiya maxaabiis Soomaaliyeed ciidan ahaa jiray, laakiin maanta ciidankaas lufta ka mida. Sida hadda aad indhihiinna ku arkayseenna, maanta dalkanu waa u baahan yahay shalay. Hadday dad qariban ahaayeen, maanta nuuca ay yihiin indhihiinnaad ku arkaysaan. Juhdi badanaa lagu bixiyey, maskax badanaa gashay, dadaal badanaa galay. Maanta indhaha dalka iyo fayooraha dalka inay noqdaan baan rajaynaynaa, idinkaana qiimeyn doona. Dhallinyaradan oo qaarkood weli ah maxaabiis ku jira xabsiga dhexe, isla markaana wax ku barta, qaarkoodna helay cafis madaxweyne, ayaa halkan oo ah xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta dadweynaha ee tiyaatarka qaranka, waxa ay ku soo bandhigeen tijaabo ay ugu diyaar garoomayaan ka qayb qaadashada dabaaldegyada maalmaha xorriyadda iyo midnimada qaranka ee nagu soo fooda leh. Waxaana goobjoog munaasabaddan ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda iyo midnimada qaranka oo halkan aad ula dhacay bandhigga cajiibka ah ee dhallinyaradani soo bandhigeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lahaa hal abuurka iyo hirgelinta barnaamijkan, waxaana fuliyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mashruuc caamna haddaan background sida kaga sheekayo, mashruuc waxaa uu fakaray oo maskaxdeeda iyo fikirkeeda uu lahaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Asagaa ii yeeray, asagaa ii fikirka ii keenay oo yidhi waxaan rabnaa mashruucaas ma fulin karnaa, oo dhallinyarada halkan xabsiga ku jirta wax ma bari karnaa, wixii qalaba iyo macalimiin dibadda in looga keenana aniga igu daa. Saasuu mashruucu ku bilowday. Qalabkaas ugu jeedaan oo dhan madaxweynaha keenay, macalimiintana oo dal derisa oo walaalahayna nooga yimidna madaxweynaha ayaa bixiya mushaarkooda joogtada bil kasta. Cabdishakuur Cali Ibraahim oo ka mida dhallinyarada ka faa'iidaystay fursaddan waxbarasho ee dowladdiisu ku siisay gudaha xabsiga, waxa uu leeyahay erayo uu ku cabiro dareenkiisa maanta, waxaana u cad waddadii oo uu mari lahaa horumarinta noloshiisa iyo adeegidda dadkiisa. Wax hadda laga hadli karo maa, qof walbaa dareemi karo. Waxa u dhexeeya qof walbaa dareemi karo. Waa maalin isleedahay maanta magaaladii waa ka xarootay. Xarooshadii meel mar waxay jirto oo adiga shar a u malaynaysid oo khayr kuu ah. Sida haddoo kaleeto waa maalintii laysii waday oo iridii laga sii gelinlahay, laysii garaangarinayay, aadan u murugaysnaa. Maantana aadan u faraxsanahay oo xabsiga gudihiisa waxaan ku helay waxbarasho, qalab oo madaxweynaha nooga imaaday. Madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo hindisay barnaamijkan si qaas ah ayaan ugu mahadcelinayaa. Uma arko xilli adag oo soo maray noloshiisa waqtigiisii xabsiga dhexe, waxa uuse uga dhigan yahay waqti fursad loo siiyey waxbaridda naftiisa. Hadda xabsiga markii aan ka soo baxay oo 6-dii Abriil aan ka soo baxay, markii aan soo baxay hadda jaa fankii waaba qalabkaygaan wataa, fankii waan ku dhex jiraa. Mideeda kaleeto waxaa jirto heese hadda aan soo tumay, hadda la ii soo tumay oo la ii diyaariyey oo aniga aan diyaariyey oo mar dhow
aan jeclahay inay soo banaanka u soo baxaan. Toddobaadka xurriyadda iyo midnimada dalka oo maalmo kooban inaga xigaan ayaa la filayaa in dhallinyaradan helaan dhammaantood cafis madaxweyne, kana mid noqdaan adeegayaasha qaranka.